بسم الله الرحمن الرحيم لحدي جولاي لبكم صدح لباطن تلسك عيدنك بلوسك الصومالية تليها عيدنك بلوسك الصومالية الرئيقو تسولو بحمد فرين ايامانتي شرق دومي شركة تلياش هقامة يفديد مدح بنان عيدنك بلوسك الصومالية شركة يالوغة هاللي قضاء بقاد مهيم واح او دمانتو تقسية هولها عيدنك بلوسك الصومالية اي اديق تدوينها qodobka koowaad ee shirka looga hadlay ayaa ahaa kor u qaadista wacyiga saraakiisha ee taliyaasha hoggaamada ee fadhiyada madaxa banaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku aadan hindisayaasha iyo qorshayaasha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee dhamaantood qusayay qaadista cunaqabteynta hubka ee saaran Soomaaliya bixitaanka ciidanka ATMIS iyo qaybinta ciidanka booliska Soomaaliyeed labadiisa heer ee ahaa heshiiskii siyaasadeed ee qaabilsmeedka amniga qaranka qodobka labaad ayaa looga hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale amaan iyo bogaadin u jeediyay dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ciidamada amniga jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee hawlahoodii ku lugta lahaa sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan asbuucii xurriyadda iyo maalmaha ciidda oo soo bilaabanayay hawlgalladii ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ka sameeyeen sugista amniga iyo xaqiijinta amniga caasimadda ayaa soo bilaawday 24kii Juun 2023 ilaa iyo 1kii Luulyo oo ahaa munaasabad isku sidkan ee ahaa asbuucii xurriyadda toddobaadka xurriyadda iyo maalmaha ciidda taliyaha ciidanka ayaa bogaadiyay dhammaan qaybihii kala duwanaa ciidamada amniga gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee qayb libaax la ka qaatay taas oo laga xusi karo in magaalada caasimadda ah aysan ka dhicin haba yaraatee wax amni darro ah laga soo bilaabo 24kii Juun ilaa iyo 1kii Luulyo qodobka saddexaad ee taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu kala hadlay taliyaasha fadhiyada ee hoggaamada madaxa banaan ayaa ahaa mustawaha kaydka hubka iyo diyaarinta kaydka hubka booliska labadiisa heer booliska dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo booliska federaalka ah kaas oo la jaanqaadaya siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobka afraad ayaa taliyuhu si qoto dheer kala hadlay saraakiisha xasilinta doorka ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xasilinta goobaha laga xoreeyay cadawga iyo goobaha dhowaan la filayo in laga xoreeyo sidii adeeg dadweyne loogu gaarsiin lahaa dadka shacabka ah sida xasilintaas barnaamijka xasilinta ciidanka booliska Soomaaliyeed uu qayb libaax leh uga qaadan lahaa isla markaana loo gaarsiin lahaa adeeg dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah iyo goobaha dadka lagu xoreeyay qodobka shanaad ee sida waafaqsan shirka looga hadlay ayaa ahaa amniga magaalada caasimadda ah iyo guud ahaan dalka oo dhan oo booliska labadiisa heer iyo guud ahaan ciidamada amniga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed labadiisa heer ay ka wada qayb qaateen sidii loo xaqiijin lahaa amniga dalka guud ahaan gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa xusid mudan 24kii bishii Juun 2023 ee cadad gantaal macmalahi uu ku soo dhacay gegida diyaaradaha aadan cadde magaalada Muqdisho sidoo kale to mar kale ayay qawaarishtu isu dhumaalaysi ah gantaal macmal ah ku soo tuureen 4 bishii Julaay 2023 kaas oo dhibaateeyay dad shacab aha muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxba ka galabsan qoys Soomaaliyeed ayaa musiibadaasi ku dhacday oo ay ku geeriyoodeen ilaa 3 qof laba kale ay ku dhaawaceen guud ahaan 5 qof ayaa wax ka soo gaareen gantaalkii macmalka oo qawaarishtu sameysay waxa falcelin badan ay ka soo laabatay ereyga gantaalka macmalka ah guud ahaan hubkan ay qawaarishtu soo tuurtay ayaa ah rocket ama gantaal waxa afka ingiriiska lagu yiraahdo gantaalkaas ayaa sidiisa maadaama uusan ahayn manufactured ama wax warshadaysan warshada ku soo saarta uusan ahayn ayuu macmal yahay sida miinooyinka IED-da la yiraahdo ay macmal u yihiin oo qawaarishtu ay u isticmaashay dadka ku dhibaateeyaan hubkaas gantaalkaas ama baalootooyinkaas gantaalka ah oo sidiisii horeba loogu talagalay in loo isticmaalo qoriga PM-ka ayay qawaarishtu maxay ahaydeey si macmal ah waxay u isticmaaleen moobeello iyo fiilooyin ay ku soo kiciyeen iyagoo ujeedooyinkoodu ay tahay kaliya inay ku dhibaateeyaan dad ee Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanin dhacdooyinkaas isxigay ee qawaarishta ay ka geysatay magaalada caasimadda ee quseeya gantaalkaas macmalka ah waxaa socda baaristiisi oo ciidamada amniga iyo guud ahaan ciidamadu ay iska kaashanayaan baaristiisa socota marka uu soo gabagabowo biidni ilaahi waxaan ummada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa wax alla wixii warbixin ah ee ku saabsan iyo tallaabooyinka ciidamadu ay qaadeen ee ku saabsan gantaalada macmalka ahaa iyo dadka eedaysanayaasha ah ee u xiran iyo ikhtisaaska maxkamadda awoodda u leh ee horgeynteeda iyo wax alla wixii ka soo kordha ayaan ummada kula wadaagi doonaa qodobka ugu dambeeya ee maanta shirka looga hadlay ayaa ahaa la dagaalanka qawaarijta doorka ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku leeyahay
hawlgallada amniga ee guud ahaan dalka oo dhan ka socda gaar ahaan magaalada caasimadda ah oo hawlgalka ciiltiray uu qayb ka yahay hawlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan hawlgalka la dagaalanka muqaadaraadka iyo hawlgalka la dagaalanka qawaarijta waxaa xusid mudan in falal qawaarij ay dhaceen falal amni darro oo qawaarijtu ay geysatay ay dhaceen laakiin waxaa intaas oo kaleeto iyaguna tarabeel ah falalka qawaarij ee lagu hortagay ciidamada amniga iskaashanay ee ka hortageen si qawaarijtu aysan dib u geysanin ilaahay idinkiisana magaaladan amnigeeda waa uu sii hagaagayaa waxaan rajaynaynaa biidni ilaahay ilbaarin ilaahay nagu guuleeyo in magaalada caasimadda ay nawaaxigeeda guud ahaan dalka oo dhan laga xoreeyo qawaarijta waa mahadsantiin shirkeena jaraa'id maantintaasi ku saabsan yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu